laabashow wanaagsan ku soo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan waxaan caawa idiin waramaya anigu waa sida cabdi taaliil aynu ku bilownay dowladda sacuudi carabiya iyo qaar ka mid ah dalalka caalamka islaamka ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in maalinta biri oo jimca ay tahay maalinta koowaad ee munaasabadda ciidulfitriga boqortooyada sacuudiga ayaa goor dhow shaacisay in la arkay bisha shawaal maalinta birina ay tahay maalinta koowaad ee munaasabadda ciidulfitriga qoraal ka soo baxay maxkamadda sare ee sacuudiga ayaa lagu sheegay in bisha shawaal laga arkay deegaanada tumayr iyo sudeyr sidaas awgeedna biri oo jimca ay tahay maalinta koowaad ee ciidulfitriga sidoo kale dalalka turkiga khadar maleesiya ayaa ku dhawaaqay in biri ay tahay maalinta koowaad ee ciidulfitriga dhinaca kale hay-adda awqaafta cumaan ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in maalinta sabtida ay iyaga u noqon doonto maalinta koowaad ee munaasabadda ciidulfitriga kadib markii maanta la arki waayay bishii shawaal isla markaana maalinta jimcaha la dhammaystiri doono 30-ka bisha ramadaan oo la soomi doono wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda soomaaliya ilaa iyo hadda kama aysan hadlin in maalinta biri ay tahay maalinta koowaad ee munaasabadda ciidulfitriga iyo in kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya doctor xasan sheekh maxamuud ayaa waxaa booqasho uu ku tegay xerada jeneraal gurad halkaasoo ay ku sugan yihiin qaar ka mid a ciidamadii laga keenay dalka eletriya waxaana madaxweynuhu ciidamadaasi uu kala hadlay sidii loo dadajin lahaa howlgallada ka dhanka ururka al-shabaab ee ka socda guud ahaan waddanka iyo sidii ciidamadu ay qayb uga qaadan lahaayeen warbixinadiina iyo dadaalka isu soo taraayo oo mar walba aada ku jirteen waa aad iyo aad ayaan uga socdaa sida cabdirasaaq u sheeganay dhiirigelin iyo farxad weyn ayay ii tahay maanta inaan mar kale inaan idin kugu soo noqdo halkan xeradii dhallinyaro waajibka idin saaran la idiin sheegi maayo hadda maanta iyo maalmo dhow iyo maalmo lasoo dhaafay intaba la idiin sheegi maaye waa waajibkaad muddada dheer oo sannadaha ah aad duurka iyo cidlada iyo meesha dadkiinni iyo dalkiinni ka fog aad u jirteen waaye hal wax oon la heli karin beesana aanay gooyin lana iibi karin ayaan haysanaa waxaas waa maxay qalbiga qalbiga waaye niyadda waaye fahamka waaye dadnimada waaye beese laguma soo iibi karo maanta beese kastoon hadnaa askari fiicanoo meel joogo suuqa yaala soo ma iibsan karo askariga fiican waa kan isaga isdira maalintaad soo doonanaysa askariga khiyaarkaagaa ku timiday laguma soo qasbin laguma soo qafaalin waa taas waxa aan la iibi karin oo aan beec lagu soo heli karin waa taas dhallinyaro waa idin hambalyaynayaa waa idin bogaadinayaa maalin maalmaha ka mid ana ilaahay idankiis waan gaaraynaa aad dhihi doontaan odaga berigaa wixii uu sheegayay alla ilaahay runtiisay eeday oo waatana xeradan maanta iyo maalintii iigu dambaysay waa kala duwan tahay waxaa ka muuqata shaqo in shaqo laga qabtayaa ka muuqata isku mid maaha marka dal cadow ku habsaday uu haysta iyo dal xorana xeradan muuqaalkeeda hadda siduu uga duwan yahay maalmihii hore ayaa muxuu ahay dalkuna u kala duwan yahay waa weyn yahay taliska ciidanka booliska gobolka nugaal ee dowlad goboleedka puntland waxa ay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen dad falal amni daraa ka geysanayay deegaano ka mid a dowlad goboleedka puntland taliyaha qeybta bari ee booliska dowlad goboleedka puntland gaashaan la sare xuseen ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey xubnahan gacanta lagu soo dhigay bismillahi raxmaan raxiim maantoo taariikhdu ay tahay 20-kii bishii afraad 2023 halkan ku qabanay shirkii toddobaadka khamiislaha booliiska gobolka nugaal iyadoo waraysi dheer la kala qaadanayay shaqooyinkii ka socday gobolka gaar ahaan caasimadda oo ugu horreeyay amniga
والله إسكوري سدعدوين كدعي بليه وجود مي حارد أبني قبل كانوا قال شركة يجي وجود مي وجود جا أمني جا تلابوين كلا قبل الله ماي وحي لقى قبط وحن بالشهد الأول ذا جينا تتكي دنبيلة يا شاها ومضوا أي أجيستي لبتا داوعة إيا خلخل جلنتا أبني وأي كا جيستين عاسمدة وحن بالشهد الأول ذا جينا إني كتيران جانتا بوليسكا لما انتود مركي لغرية والله بانين وكمغن وحا ugu horeeya oo gacanta booliska ku jira maxamuud saxiid aadan oo ku eedaysan dil iyo dhaawac waxa lambar 2 ah maxamed khaliif waxa lambar 3 ah isaguna guuleed abdirahmaan maxamed waxa lambar 4 muqtar abdullahi diriye waxa lambar 5 abdi fatah khalif saeed waxa lambar 6 samatar jamaa abdullahi lambar 7 abdullahi muhammad ulad lambar 8 محمد أبشر محمد لمبر سقال سعيد نور شيخ دون لمبر ثمان عبد الله عبد العزيز عرتن محمد ياسر عبد الرحمن حسن كل وحي كوي دي سيهن ضد كاسو دعدوي كدعي يدبت عدد كوجيستين وحا بلشدة وشي جينا إنا عن كهينو أو أي كل جود ku jiraan gacanta booliska nin kasto geystay dhaawac ama dhimasho ama khalkhalgelin amni oo ku adeysan oo dhibay magaalada gaar ahaan caasimadda waxa jira 3 nin oo axmed maxamuud axmed maxamed axmed abdul qadir maxamed abdul wali ali oo geystay weeraray meesha lagu xanaaneeyo dadka dhaqan celiska iyagana gacanta lagu hayaa saddexda ninba waa xiran yihiin xabsigeena jiraan dadka bulshada ah ee gobolka Nugaal gaar ahaan caasimadda waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa dadkii bulshadii odayaashii iyo waxgaradkii nagala shaqeeyay kuwii sida gaarka ah uga soo shaqeynayay iyo meelaha ay joogan iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin gacan weyn baa naga siiyay waxaan leenahay anaga hadaan booliis nahay ma hurudno mana jeefno waxaan qof kasta ka diyaarinaa dhacdadu markay dhac iyo waxa uu yahay hadaan goobta lagu qaban waxaan idin sheegayaa in ay dadkaas oo falalka ugu horeeyay geeyeen geysteen bishii 2aad 2023 dhacdooyinkaas oo dhani waxay ahaayeen dhacdooyin isdaba joog ah oo ka dhacay ee gobolka gaar ahaan caasimadda laakiin waxay ku jiraan maanta gacanta dawladda booliis lamaha kala duwan ee amniga dowladda Soomaaliya ayaa waxa hawlgal ay ka sameeyeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir kuwaas oo horey bulshada ku dhaqan ay dhibaatooyin badan ugu qabeen kooxaha ayaal weerarada oo dhibaatooyin badan ka geysanayay balse hadda degmooyinkaasi uu amnigoodu yahay mid soo hagaagaya hawlgalkan oo si wada jir ah ay u sameeyeen ciidamada booliiska nabad sugidda iyo ciidanka xasilinta caasimadda ee booliis militari ayaa xalay laga sameeyay qaar ka mid ah degmooyinka magaalada muqdisho waxaana uu qayb ka yahay howlgalka xaqiijinta amniga caasimadda oo socday inta lagu guda jiray bisha barakeysan ee ramadaan iyo diyaargarowga maalmaha munaasabadda ciidulfidriga ciidamada ayaa howlgalka waxa ay ka sameeyeen degmooyinka warta nabadda yaaqshiid iyo kaaraan
وحانا اي من مدو بارا ينقاديد كيد دوينه ودوين كي استعمال يي لامها امان كايا انتو سوديها وقال كان واحا دق مدى ياخشي داي كسو قبتين من دوريها حشيش كي رقي كيقنا سنة يي كاسو اسلو قبت اللو قبي دقمدا كاران او هري بلشادا كو داقان اي ديباتوين بدن وقو قبين كوحاها عيال ويرادا بلسا هادا امني يدا وح بدن اسكابا دلي حيا قار كميدا حافظاها كلا دوان يا دقمدا سي وحا صعد كوم راي تليها بوليس كا قبل كابنادر كاشان لساري معالين مهدي تليها هايدا نبات سوقيد يا قبل كابنادر محيدين واربع يا مسوليين تي كلا يا هوقل كان قيب تكا ها تراكيش هوقل كو هقامين ايسا ايا وحا انت هوقل كان وصعدي بلشادا كو داقان دقموين كان اي كلاشي كيسان ايين xaaladaha amni ayagoo dhanka kalena ka codsaday in laamaha amaanka ay kala shaqeeyaan sugida amniga dadkan rabeen soo qabtaan soo sheegaan idinka waayay anaga waxaan ku dhibanayn hadda ma alwinada waan nasanay wax la qabta lama arkaa waa dhunka ciidamada amniga la maro waa ka wada qaadanay idinka waxaa la rabaa inaad soo sheegtaan waa garis dalka weerada ya qawaarij jirna soo sheegtaan rabaa sabab fi qawaarij soo sheeg maanduuriyaha soo sheeg taleefanka soo qaadana gurigeena ugu mari walaal shan bilood soo ma qaadin kale gurigu dhaali jiray hadana waa la qaadanay toddoba saacad inaan taleefanka ugu soo qaadanay wax tuuga iyo wax dhiban rabaa shan saac lix saac inta kala tagnaa halkan oo ka mid ah degmada Kaaraan waxaa horay u adkayd in xilligan oo kala ganacsi uu furnaado ama ay jiraan wax isku socdo oo ay sameynayaan dadweynuhu balse hadda waxaa si caadi ah u socda oo furan goobaha ganacsiga waxaana la arkay ayadoo dhalinyaradu ay ku damaashadayaan goobaha dadweynuhu ay isugu yimaadaan waxaa halkan caawa kormeer ku yimid taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada booliska gobolka Banaadir iyo nabad sugidda waxaana ay kormeerayeen sida uu yahay amniga degmada Kaaraan iyo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir adan maxamed arraale taliyaha booliska qaybta bari ee gobolka banaadir ayaa ka warbixiyay hawlgalka degmooyinkan laga sameeyay ee tijaabadii ugu horeysay ee inta bisha rabaadan ka baxday waad aragteen nabada lagu afuray nabadan lagu soo maayay ee wax badan ma dhina waxa inoo haray ee waqtiga yar oo maxaa lahaa 24 saac iyo wax kasta yara rabaadankii ka haray الحمد لله waxaan rajaynayaa in nabad lagu ciid doono oo nabad noogu dhameystirin doono inta hadda aan soo aragnay inta kadib waxaan u baahanahay hadaan nahay dadka qaybta bari degan ama hadaa tiin dadka qaybta bari dadku ku nool waxaan rabnaa in aan la wadaagno magaaladii ama qaybtan wuqooyiga magaalada Muqdisho amnigeeda waa wax badan wax laga sheegay laakiin waxaan u baahanahay inaad kaashataan ciidamada ama booliis le ama nabad sugid le ama booliisii militaari ee leh shaqeynaysa inaad kaashataan wax ka bedeshaan amnigiina si aad ugu naalootaan ama uwadkiina ugu naaloodo amni ugu naaloodo gudoomiyasha degmooyinka Kaaraan iyo Yaqshiid oo degmooyinkooda howlgalka laga sameeyay ayaa sheegay in bisha Ramadaan amniga degmooyinkan wax badan iska bedeleen isla markaana ciidamada amniga ay si joogto ah u sugayaan ciidamada amniga ee qaybahooda kala duwan anagu kala qaadaynin aad iyo aad u maasan yihiin sida har iyo habeenba ugu taagan yihiin sugida amniga magaalada Muqdisho caawa waxaa kormeer loogu yimid taliyaasha gobolka booliska iyo nabad sugida aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa kormeerkii ku imaadeen degmooyinka Yaqshiid iyo Kaaraan shacabkii markii aan dhexgalnay oo wareysanane alxamdulilah maxay sheegeen isbeddel weyn in magaalada ka dhacay degmada Kaaraan maalmahan waxaan u maleeyaa indhaha gobolka Banaadir iyo muxuu ahaay caalamku uu ku soo jeedeen الحمد لله waxaan ka mahadcelinaynaa ciidamada iyo hawsha qaran oo ka socoto iyo saraakiisha oo caawa muxuu ahaay kormeerka dheer ka gashay degmada Kaaraan iyo si daafaheeda kala duwan soo martay waxaan leenahay waa mahadsantihiin gudoomiyaha gobol gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo saraakiisha taliyaasha gobolkaba waa mahadsantihiin aan leenahay maadaama ay caawa kormeer dheer ku soo mareen rugaha ciidamada ay degayeen ay ka howlgalaan qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmooyinka ayaa soo dhaweeyay isbeddelka amniga waxaana ay u mahadceliyeen qaybaha kala duwan ee ciidamada horta maasha Allah maalmihii ugu dambeeyay iyo maalmahan labadan toddobaad aad u shaqeeyeen wixii ka sii horeeyay barbareenka iyo wixii dhibaato ugu jira hadda maasha Allah sida aan dareemayno waa amniga aad u mahadsanahay waana garab taagnayteen anaguna waa idin garab taagnahay khaasatan gudoomiyaha Abdirkaaraan aad aad u mahadsan yahay ciidamada gadaal laga keenay marka ilaa ma leh degmada hadda oo ka way meel kasta ilaa hurwe hata waa tagay aniga waa amniga aad aad loo sugay ilaahay ha idin barakeeyo.
أنا مدلالين تا أفريقيا أتمس أو شيء رأيت كو قبتي مقالة مقدشنا وحاي كها لين وحيا بها هو وين أي قريب تكا هايين سوجد أمني قتني أمريكا أي مدن سوماليا وريه نابشر عبد الله يمين أي أور بحين تاسينا ففاهنا تاليس كعيدن كبوليس كأتمس أي مان تكا هاللي دور كود أمني سوجد أي سوماليا وحاي شيغين انتي أي جوغين إني قبتين هلو وين أمني قدالك كو سابسن sidoo kale waxa ay tilmaameen inay ka shaqeeyeen sara u qaadida aqoonta iyo tayada ciidanka booliska Soomaaliyeed taliyaha ciidanka booliska admis warbaahinta shir jir ay ugu qabtay xarada xalane ayaa tilmaamtay in hoola muuqda ay qabteen kuwa kalena ay qorsheynayaan provide VIP escorts waxa sina FBI corps sina protect key installations within Somalia waxaan ilaalinaa meelaha muhiimka ah ee Soomaaliya ku yaalo And we also support AU individual police officers, that is the general police officers that goes out there to co-locate with the SPF. Who provide capacity building for the SPF? At various police stations and police locations. In various fields of operations. Also, these FPU, these IPOs are from different countries. Which form ATMIS police? Kwaso the same of Gabe ATMIS police. And they are from Zambia. Zambia. Sierra Leone. Kenya. Uganda. Nigeria. And Ghana. The ATMIS police also has a senior leadership team, as you are seeing us all here. Made up of the Commissioner of Police, that is me. Police Commissioner. The Chief of Staff, sitting by my left. The FPU Coordinator and Operations, sitting on my right. The Reform and Restructuring Coordinator, the one from Zimbabwe. And the Training and Development Coordinator from my far left. ATMIS Police Reform Restructuring and Development provide mentoring. And advisory support to SPF on police duties such as human rights observation, crime prevention strategies, community policing, search procedures and investigations. Yes, the loss of my baritana. And reform. Yes, the Buhaventa. ATMIS police have so far conducted series of trainings. Police ATMIS have captured in Lahata six. Series of training. Training the Badal Okanatuan A captain. And refresher courses. Your course in Diplo has seen that the Diplo was Bolobara, Harry, a sovereign. For middle level police officers. That I mean the Somali police force. All of you, police help the Somali. Who are you talking about? Abshir Abdullahi Amin, Universal TV, Mogadishu. Alka warka siyad kala socotaan waa telefishinka Universal Studio ha uu kula yahay magaalada Muqdisho haatan wararka dibadda. Qiraa 70 qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen kadib isbuurasho ka dhacday waddanka Yemen. Goob lagu qaybinayay deeq lacageed oo gargaar ahay. ويران تضباطن يسديد غف اياه كود انتايس بروشا كرد عدي عاسمة دا يمن سنعا كد بقلال غف ويسوكو صوبحين لسميس كل سياي اوهلان كرقار لعاقيد سيدا اي شاقين قوب شوغيال كسوغن مقالة سنعا تيفيق المصار اي مامولان كوحد حوتيين تايحلو فضل لا ايران اياه شاقين دور غف اياه كود عوامين
وأي كوتشلان صدق يطمن قفوا حالة ضوضاء تهمي ثالثا إسقوا صوح جنية أقاسمها عافمات كمجال ذا صنعاء أفينوا هذي وسردا أرمها جذها حوتين تم أيا بيان يسوع صارين كوشي جي إنس برشدو أي دعدي حلي جناس تدو أي قيبينين ديقسم فلا أو معلمه أدم بيجي بشه بركة سنة رمضان أي قيبينين لما جوب شجو وقيب كقعدة جرمت كيا وشجي وكارا دورار كروي تليس إن بقولار قفا يسقوا صبحين سيأيو هلان ديغل عقيد ودن شامكونو ريال ونا ديغان تاسقال دولار قف كيبا موقال اي باهيين كوحدة حوتيين تا ولغو باهيي بارتا تليغرام كافريماها اللي سقود ديرو ايا موچين ايا تدا او تيرا بادن او اسكو صو الرأي قاركونا ايكو قيلن ايا اسلامر كان ايكو كعان هاتين ايا ان لو قاعدو قوب امانا لباقنا عصادي او مسولكا ها قيبين تا ديغدان العقيد ايا حبسي قال لديغي وحانا سعودة باريطانو سيدا ايو شاگين وسرادة ريمها قدها اي حوتيين تو اي ما مشو داوود يلا وركي فيديو تلفزيون كيونيفرسال ويدين كغي ما ني استوديو ها تلفزيون كو كولي هي مغالدا مقديشو ودنا سعود سين انو سعد عبد التليل انتاس ايام كسو غبغبينيا تنيا كولان كان دبن مدغليو